dalka Hindiya waa dal ku yaalla koonfurta Aasiya waana dalka toddobaad ee ugu weyn qaarada adduunka waxana ku nool dadka labaad ee dunida ugu badan oo lagu qiyaaso 1.2 bilyan oo ruux dalkan waxa uu ku yaalla badweynta Hindiya waxaana xuduud wadaag la leeyahay dhulka Pakistan ee galbeedka Shiinaha Nepal iyo Bhutan ilaa waqooyi bari Bangladesh iyo Myanmar Hindiya waxa ay saaxiibad dhow la leedahay wadamo badan oo Aasiya Yurub iyo Mareykan oo intooda badani ka caawiya adeegyada aasaasiga ee dalkeeda. Hindiya waa dadka ugu tirada badan marka laga hadlayo bulshada ku nool dunida, taas oo keentay inay ka dhalato kala duwanaanshaha xagga diimaha, dhaqanka iyo nolosha caadiga ahba. Dalka Hindiya waa dalalka fara ku tiriska haysta aaladda nukliyeerka, taas oo keentay in ahmiyad badan ay u yeelato guud ahaanba nabadda mandaqada Aasiya. Dadka Hindiya ayaa waxay kala haystaan diimo iyo caadooyin fara badan oo intooda badani ku aroorta khuraafaad iyo been la soo ururiyay taasi oo dad badan oo ku dhaqan dalka Hindiya ay kaga leexdaan diinta xaq ee Islaamka. Dalka waxa uu leeyahay goobo ay ku cibaadeystaan oo aad u waaweyn dadka kala duwan halka qaar kalena ay galaan wabi oo ay aaminsan yihiin in uu dambiga ka meerayo dadka qaar baa caabuda cadceeda xoolaha timaha dhagaxaanta geedaha iyo wixii la mid ah haddana dalka ayaa la sheegaa in noloshiisu ay jaban tahay marka la barbar dhigo wadamada kale balse ay ku badan tahay saboolnimada bulshada ku dhaqan dalka Hindiya ayaa waxay u qaybsan yihiin laba dabaqadood oo dabaqadii dhexe guud ahaanba ay meesha ka baxday dalkan waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo ay ku reebtay caadooyinkii xumxumaa ee abid soo mara dunida taasina ay dhaxalsiisay in dad badan oo ku dhaqan dalka Hindiya ay noloshooda ku waayaan ama ay ka cararaan nolosha adag ee ku haysata dalkooda iyadoona dalkan uu ku jiro wadamada wax soo saarka dhiirigeliya xagga beeraha iyadoo dawladda dalkani ay awood badan geliso adeegyada aasaasiga ah waxbarashada caafimaadka bulshada dalkeedu helaan adeegyada u muhiima nolosha waxaa jira caadooyin badan oo dhinaca guurka ah oo intooda badan ku kaliftay dhalinyarada dalka Hindiya inay naftooda nacaan ama ay naftoodaba jaraan halka dhalinyaro badanina ay tahli kari waayeen inay guursadaan oo guurka dalka Hindiya waxa uu yahay guur ganacsi oo intooda badani door biday inay ka cararaan oo ay galaan wadamada dariskooda si ay u helaan shaqo kadibna ay dalkooda dib ugu soo noqdaan si ay u guursadaan haddaba Mangali waa gabadh 18 jir ah oo waalidinteed u guuriyeen ay kaasu ay sheegtay inay tahay dhaqan soo jireen ah oo aan la jari karin haddayna guursana ayga ay la kulmayso masiibo si kastaba ha ahaatee gabadh waliba waxay rajaysaa ama ay sugtaa maalin uun inay nolosha la wadaagto oo ay gacanta qabsato sayigeeda ama boqorkeeda waxa sidaasi tiri Mangali oo ka cabsi qabta ayga loo guuriyay waalidinta dhalay gabadhan ayaa aad ugu faraxsan arintan caadada ah oo yiri waa noo sharaf inaanu gabadheeda u guurino ayga iyada oo ay la qabaan dadweynaha ku nool tuuladaasi haddaba ma noqonaya sidii ay doonaysay gabadhan 18 jirka ahi iyadoona ka hadashay waxa ay tiri waa nasiib darro ii soo hoyatay oo cabsi igu beertay oo mustaqbalkaygii noloshaydaba godkuriday guurkan Mangali ayaa ay ku baxday lacag badan sidii si qurux badan loogu dhisi lahaa ayga ay reerkoodu u soo dooreen caadooyinka la yaab kale taariikhda dunida soo mara oo ka dhaca dalka Hindiya ayaa ah markuu qofku dhinto in meydkiisa la gubo kadibna dambiskiisa la raaciyo wabiga xamse xirsaxayd kalsan TV